maalmihii uu dambeeyay magaalada Muqdisho xaaladeedu waxay ahayd mid kacsan iyadoona dhinacyada isdiidan ay isku haysteen muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyadoona taas ay noqotay mid laga soo wada horjeestay isla markaana ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya haddaba maantay madaxweyne farmaajo waxa uu hortagay xildhibaanada golaha shacabka iyadoona halkaas uu ka jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay waxaana uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka isla markaana waxa uu xusay in waqtigan aan loo baahnayn in dadka Soomaaliyeed la barakiciyo waxaana uu xusay in taas ay ka doorbidayaan in dalka uu noqdo amni dadkuna ay nabad ku noolaadaan isla markaana waxa uu qeexay madaxweynaha in markaasi dhanka doorashada la filayo in Soomaaliya markaas ay ka qabsanto sanadkan 2022-ka amniga iyo doorashadaba lagu wareejiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hadda horjoogu yahay maxamed xuseen roble ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana uu madaxweynuhu sheegay in waqtiga loo baahan yahay wax kasta in wadahadal lagu dhameeyo miiska wadahadalkana la wada aado isla markaana la wada qaato heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-ka la saxiixay taas oo sheegay inay tahay xalka ugu dhow ee markaasi Soomaaliya iyo dadkeedaba lagu dejin karo doorashana lagu aadi karo haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan aragtiyadooda wax ka weydiinay oo la dhaxqaadnay muqalbaahiyaha dalsan sida ay u arkaan tanaasulka maanta uu sameeyay madaxweynaha iyo hadalladii uu ka jeediyay baarlamaanka golaha baarlamaanka waxyaabaha ay sameeyeen waa kulan taariikhi ah maanta oo taariikhdan qori doonto iyo madaxweynaha soo jeedintii soo jeediyay golaha in loo laabto hadalkii khudbadii dheeraa oo jeediyay habeenkii horeeyay oo ka hadlay in baarlamaanka loo celinayo baarlamaankana u celiyay baarlamaankii ka aqbaleen waa soo dhaweynaynaa aragtidaas daa shacabka Soomaaliyeed nahay wallahi madaxweynaha maanta waa khudbeeyay uu hadlay khudbadiisa waa khudbo fiican ay ahayd waa wax loo baahan yahay waa wax laga warsugayay waa wax ummadda Soomaaliyeed shacabka mutaqana dhagahooda maanta u taagnaay marka maadaama madaxweynihii uu tanaasulay oo 2 sano mataqaana u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa hambalyo aad soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynayaa go'aanka madaxweynaha uu qaatay waa go'aan Soomaaliya oo dhan u ah ummadda Soomaaliyeed oo meel fog ka timid dhibaatooyin fara badan soo martay marka waxaan aad ugu farxay go'aanka uu qaatay iyo awoodda uu wareejiyey ra-iisul wasaarahana waxaan aragtay ugu baaqayaa awoodda lagu wareejiyey sida munaasabka ahayd iyo sida waafaqsan ma aragtay ay sheeg maxaa la dhahayey dastuurka Soomaaliya iyo waxa Soomaalida ay ku heshiisay in uu ku dhaqo dhana ku dhalinyaraan nahay hadalku madaxweyne baarlamaanka jeeyayna waa ku mahadsan yahay annagu dhib iyo colod diyaar uma nihin marka dhalinyarada ka dhalinyaro ahaan waxaan jecelnahay annaga waddankeenu nabad noo noqdo aan nabad ugu baashaalno hadda dadku waxay filayaan maadaama xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyay dhanka doorashada iyo amniga Soomaaliya in doorasho ay ka qabsanto sanadkan 2022-ka haddana arinta markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka ka horjeediyay shacabku waxay u arkeen mid markaasi Soomaaliya ay nabadgelyadeedu ku sii waari karto dadkeedana ay nabad ku noolaan karaan Faadumo Cabdiqaadir Xasan Raadiyo HTV-ga dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet